xukun kooxda nabadiidka ee Khartoum ayaa dhowr tus ciidan ku soo bandhigtay duuleedka magaalada Buuhood, kuwaas oo rasas la dhacay. Sawirada madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland. Maleeshiyadan ayaa hadallahan jabaada u soo diray Soomaaliland, waxaana sheegay inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan Soomaaliland sida uu daabacay warsidaha Waaberi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Kooxdani ayaa waxay carabka ku dhufteen inay hadda samaysteen cudud ciidan oo buu dhigi karaa Soomaaliland, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin waxay ku sheegeen midnimada Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo. Dhanka kale, kooxda oo ka hadlayay deegaanka Dhuumo oo duleedka Buuhood leh ayaa sheegay inay tobabar ugu soo xidheen ciidan muddo tobabar uga socday, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda madaxweyne farmaajo, iyagoo sheegay inuu ciidankan ugu dagaalami doono ilaalinta iyo midnimada Soomaaliya. Maleeshiyaadka Khartoumo ayaa waxa ay kale oo sheegeen in Soomaaliland aanay wax wada xaajooda la gelinin, balse hadda wixii ka dambeeya ee ka dhaxaysa xabad keliya waa sida ay hadalka u dhigeen kooxaha goobta ka hadlay oo uu soo xiganayay wargeyska Waaberi. Waxaana intaasi ku dareen in kuwa deegaanadooda ka soo jeeda ee u shaqaynaya ama soo raaca Soomaaliland ay la mid yihiin waxay ku tilmaameen cadowgooda way uga jeedeen Soomaaliland. Waxaana xuseen in ciidamada ay tababareen ay diyaar u yihiin inay dhabar ka jebiyaan Soomaaliland oo ay ku xoreeyaan dhulka, isla markaasina ay ilaaliyaan midnimada Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen wargeyskuna soo xigtee. Kooxdani ayaa waxay ammaan iyo mahadnaq ballaaran u direen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu kala shaqeeyey tayeynta iyo gacansiinta dhisidda ciidamada ay samaysteen. Maleeshiyadan oo sidatay calanka Soomaaliya isla markaasina ay xidhnaayeen qaarkood ayaa la aaminsan yahay inay tobabaro siinayeen xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida ayuu goobtaasi ay ka sheegeen, isla markaasina ay ka heleen dhaqaale iyo hubo. Waxaa xusid mudan in Soomaaliland ay sanadkii hore sheegtay in qorshahan ay xukuumadda farmaajo ka wada gudaha Soomaaliland, gaar ahaana deegaanada Buuhood, kuwaas oo khalkha lagu gelinaya amniga Soomaaliland ku caana maashay. Saciid Faarax Xagjar, Warar Kuuriyaal TV, Hargeysa. alaab rasmi doonsan ha gabadha ma tiri meel kale tagi maayo aan gamuur ahayn wadar soo dhowada ina taa ku dirayaa eegta alaabta ilaa gudaha gala hay ina taa sidii shaqeynaysa soo dhowada macmiil ku soo dhowada gamuur fan sar ee ma qaybta hordadan horaysiina ama qaybta fadhiyada fadhiyo oo armaajadii taas intaas oo khaanado bay ay leedahay oo ka kooban tahay kan laftirkiisu waxa weeyaan waa kabarka alaabta lagu guranayay halkana alaabaha airbus ku guranaysa annaga tanayba noogu dhanta tu kala ka sii shidan waa tantii kalena soo dhawaada waa si xor qabaay tanaynu qaadanayna xabi demuy maxaa marba tiyaanu taaganhaanu qaadanayna waxay meeshayn iyagu halkaba ba iska dayna halkay nimba wallaahi ka isha maca caruurta isku eegaysa hadal ma leh dambaan anugu doonaya meel aan magaalada ku arkay reer ay u taalaana ma jirto soomaaha haa way cusub yihiin waxaan intee alaabta riba meel kale taalaana ma arag aan gamuur ahayn walaa fadhi walaa cunto waxba iyagan iska raacsanaa sarirta meel ka helay meen ka tagina fadhiguna ka daran kulli way nigee fadhigana tankiga biyaha iyagan ka helayna finnadii cuntada lagu karsanay iyagan ka helayna xataa waxay leeyihin laashash waxaan tahay finnadii waxaan ku sheegay qalabka elektaroonig oo dhan TV finnadii wixii raafan la soo raacinaya oo way sabartay inta Allah sabartay biyeena waxaan ku sheegay hordee wallahi gamuur waa dhagta